waano wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada qodobada warkeenna ugu darkaroon xilli tibintinan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii senegal ayaa waxaa hadda uu la wareegay madaxweynnimada midowda afrika waxaana uu noqon doonaa madaxweynaha xilkaasi hayn doono sannadka hadda aan ku jirno oo eera-iisul wasaaraha dalka ethoobiya dotor abiy axmed ayaa waxaa uu sheegay in afrika ee cudud aada weyn ay leedah isla markaasina ay la tartami karto waddamada horumaray laakiinse ay jirto xoogaha khilaaf iyaga dhexdooda ah haddii ay midoobaanna wax badan ay qabsan karaan kumanaan caruur iyo haween iskugu jiro ayaa waxa ay ka soo bara kaceen ee dagaalada ka socdo waqooyiga gobolka canfarta kaasi oo dhowrkii berie u dambeeyey dagaallo xooggan halkaasi ay ka socdeen waxaa kale oo barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa abaaraha aadka u xoogan ee ka jira dowladayaanka soomaalida iyo habaca siyaasadeed amaba habdhaqanka dowlaayaanka soomaalida ay u waajahday abaarahaasi iyo dad badan oo lasoo sheegay inay ku leedeen abaarahaasi xoolahooda iyo dad badany laftooda ku dhintay barnaamijka waxala falanqeyn doona saaxiibka wacane oo qeyb ka ah wacane maka hore soo dhawow haddii aan ku bilowno marka u horeyso madaxweynaha senegal maanta waxa uu la wareegay madaxweynnimada africa sideed u aragtaa muxuu ka qaban karaa colaadaha ka jirta dalka ethoobia abaaraha soo no noqday iyo weliba sida africa ay midku noqon lahayd aad baad umaadsantahay bidhano madaxweynaha dalka senegal ayaa maanta si rasmi oo la wareegay madaxtinimada

ethoobia la wada fadiisiiyo o o ay wada hadlaan oo fashilmay midooda yurub ayaa horaan ku fashilmay wada hadaladani marka madaxweynahani hawl adag ayaa hortaalo enty twogan ama sanadkan laba kun labaatan iyo labada marka shaqadan madaxweynahani waa madaxweyne hadda ayuu xilka la wareegayaa dabcan shaqadaasina waa laga sugayaa in ethoobiya maahe ilaa africa hadda wadamada waxaa jirto suudan iyo masar iyo ethoobiya iyaga laftirkooda colaad weyn ayaa ka dhexayso south suudan laftirkeeda waxaa jirtay maalmahan iyagiio ethoobiya in a ayaga calaaqaadkooda uun aada u fiicnayno waxaa jirtay nkooxo kasoo duulaya dhinaca south suudan oo ethoobiya dhibaato weyn ka geysanayay arrimahaasoo dhan ayaa madaxweynahani la rabaa inuu xaliyo arrinta soomaaliya iyo sidoo kale kenya laftirkeeda in ayadana gacanka geysto uu xaliya ayaa looga fadhiyaa marka madaxweynahani isku soo dudub shaqo weyn ayaa hortaala laakiin soomaaliya karo madaxweynha waa iskaamaqaarsaar markii loo fiiriya kii kaga horreya xilkan dalka congo dimuqraadyadda dalka congo in sanadki laadi kun iyo konki uu hayey colaado fara badanna mataqaana ka dhaceen etoobia iyo weliba khilaaf fara badan afrka dhexded u dhexeeyey <applause> إن وحكي طبعا إن إن, إن وحق قبض الآن أي كده على twenty مذو أفريقيا إن 2021 twenty الخلافية ذي ككل دعي جيس أفريقيا إن طبعا مذو أفريقيا وحيل كلا صفتين وضم هذه سكول عسنا سد كينيا يو سوماليا إن سوماليا إن إثيوبيا يتيبي إن وحاله يعني ليش أقول لساري إن مذو أفريقيا مركة خلاف و الله إن

afriahortiisa waxaasoo dhanna waxaa la filayaa inay sidooda u qabsoomi doonaan re wsaarda dalka etoobiya doktor abiy axmed waxaa uu sheegay in africa iyo quwad iyo awood in ay leedahay ayna mataqan la tartami karto waddamada horumaray sida muxuu ahaa reer yurub a mataqa la mid noqon karaan waa hadii siyaasadooda ay midowdo hadalkaas maxaa kaaga baxay

n shalay ilaa iyo daraad waxaa socday dagaalo waaweyn kuwaasi oo xoogga t b lf ay ku qabsadeen degmooyin sida ay sheegteen ilaa iyo lix degmo inka badan n waxaana la arkayay deegaanka canfarta

waxaan la soconnaa in mmadow soo kala dhexgalay abiy axmed iyo canfarta abiy axmed iyo xmaaro ayna ahaayeen labadii qabiil ee marka hore dabka lagu shubay xiligan maxaa kusoo bagee waladalowiad otaa bdhano waxaa jirtay wadahadallo dowladdu ay gararhwadan ka ahayd oo ethoobiya oo dhan inay ka dhacdo ay ahayd waa waxaa shuruud looga dhigay kooxaha dagaalamaya en ka tirsanayn dowladda federaalk ciidamadeeda aan ahayn iyo kuwa ml aan ahayn liyuga gobolada aan ahayn in ay hubka dhigaan oo wax shacaba oo hub ka haysan kara aysan jirinsida jabhada ano kaleeto arintaasi waxaa ka biyadiiday jabhada fano si iyo sidoo kaleeto jabhado ayagana ka da garab dagaalamo ciidamada eh, liyuga canfarta marka arrintaasi <muchas> ayaa sababtay in mudmadow uu soo kala dhexgalo labadaasi gobol maamul ahaan iyo sidoo kale shacaba ahaanba inaysan hadda taageeradii laga sugayey ayna u haynen dowladda federaalka ee etiahaddii anu aad dhankaasi dowladagaanka soomaalida abaara aad u xooganba matqaanaka jira yaasiin waxaa uu sheegay inaysan jirin qof abaar ugu dhintay dowladdagaanka soomaalida iyadoona la soconno in dad badan oo caruur iyoo duqey ah inay ku dhinteen

deegaamada kala duwan ee deegaanka soomaalida kuwaasi oo ahaa dad biyalaan u dhintay dad yani musiibooyin kale ay ku dhaceen oo sababay un abaarta deegaamada ka dhacday ilaa xiliganna waxaa halkaasi lagu sii daldalaya n yacni dawladeegaanka soomaalida ama maamulka ay reseif garaynayan ama ay helayaan lacaga aada u tira badan kuwaasi oo ka kala imaanaya daafaca caalamka oo loogu talagalay in laga hortago abaaraha iyo sidoo kaleeto biyola-aanta ka taagan dawladdeegaanka soomaalida mana jirto hal meel oo ilaa xilligan laga bilaabay biyodhaamin toos a ntaasi oo yacni dadkii cabashadoodii wax ka qaban karto marka dawladeegaanka soomaalida arrintaasi aad ayay uga gaabiyeen

dabcan waxaa jirta jaaliyad aad u tira badan oo lacago waaweyn geeyey meesmagaaada jigjigama u balanqaaday badankoodinta badan waxaa jirtay rag aad u tira badan oo qurbo jooga oo gabdho iyo dumarba iskugu jiro in ay gaadheen magaalada jigjiga halkaasi oo ay sawiraada dhabta ah ee muujinaya dhibaatada ka taagan dowladeganka soomaalid halkaas indhaod kusoo arkeena ji

hal meel oo ilaa xiligan biy biyo dhaamin a ka milo deegaanka si guud ahaan war waan ka haynaa nxoogta dhabtaana mar walba waynaga soo gaadha dula degaanka soomaalida marka dowladdu waxaad moddaa inay ka gaabisay lacagahaasina loo isticmaalay sidii lagula dagaalami lahaa ama yani weji looga samaysan lahaa